قار كميدا عقاشا سالة دينتا مدحدقا ميدكا وضياشا يوح قردكا قبل كا تقدير وهبينكي حالي كولان عشا شرفاي سوغي يمي هوتيل كدالي مغالا دبرعو ايا سيوي نوسو دوويي قدوميه كوحيغانكا عصوبي قبل كا تقدير وو دوان مدحوينها سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي حيل كاسيو مغعابا ياقوينيهان عبدي حيسي يوسف وضياشا مدحدقا ميدكا سالة دينتا عقاشا ايا سيدو كلا وح قردكا وحي مدحوينها سومالي لان كوبوغا ديان مغعابيستا مسؤول كندالي رضا iyagoona ballan qaaday inay si weyn ula shaqeyn doonaan barasaab ku xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waxaan soo dhaweynaynaa oo hambalyeynaynaa gudoomiye ku xigeenka cusub Cabdi Xiis Yuusuf soo dhawaan ku leeyahay ku soo dhawo gobolka Togdheer. Waxaan ku soo dhaweynaynaa sabaxdii dhaqanka uqaashi nin garboodki waayelki culimada wadiinki ayaa ku soo dhaweynay hambalyo iyo duco uga diraya gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ee dhawaan la soo magacaabay ee madaxweynaha jamhuuriyadda soo magacaabay Cabdi Xiis Yuusuf waxaan leeyahay ilaahay xilka ha kugu asturo ee gobolkan waxa rajaynaynaa madax dhaqameedkiisa iyo odayaashiisa in lala shaqeeyo ninka dhalinyarada aqoonyahanka waxa weeye nin mutacallima waxa weeye nin kartidiisa iyo aqoontiisa u leh oo ka soo bixi kara shaqada loo igmaday insha Allah taala waxa rajaynaynaa gobolka inuu isku wado oo isku hayo Soomaaliland oo dhan waan isku hayn karo oo kulli anigu waa aqoon badan u leeyahay hadaan nahay baahda dhaqanka uqaasha gobolka Togdheer dhammaantood gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagu weeye ku soo dhawow baan ku leenaa gobolka uqaasha gobolku ma wada shaqeeyaan marka waxa weeye simbiga misaal labaan kugu soo dhaweynaa waxay la tahay xilka dee waa iska meerto maalin baa nin baa imanaya kii hore la bedelayna dee waxa weeye waa marbuu noo hadlay gudoomiye adigaa maasare ka dambeeyey adigana waxaan ku wanaagsan ku soo dhawow baala uqaasha iyo gobolka Togdheer dhammaantii waxaan ku leenahay soo dhawow soo dhawow baan mar kale ku leenahay ka bacdi inanka laga soo dhigay barasaab ku xigeenka oo soo dhaweynayna de xafladda waxaan isleen marka wax la kala wareejiyay hada sheere deetan hordhac weeye aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna waana kula shaqaynaynaa wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan leenahay xilka lagu dhiibay ee lagu igmaday ee gobolka Togdheer ilaahay kugu asturo anaguna waa kugula shaqaynaynaa waa kugu galabgalaynaa aad iyo aad baan kugu galabgalaynaa waa kugula shaqaynaynaa ilaahay xilka lagu dhiibay ha kugu asturo allah ha kugu ilaaliyo allah ha kula qabto sida ayaan kugu ducaynaynaa waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye soo dhawow waa magaaladaadii meel lagaaga waramaya maaha soo dhawow xilka lagu magacaabay ee lagu egmadayna waxaan leenahay allah ha kugu asturo ilaahay ha kugu asturo ilaahay ha kaa dhigo kii ka soo baxa ee sidii loo egmaday u fuliya iyadana intaasaanu ku leenay madaxda soo magacaawdana waa salaamayna waxaan leenahay waa mahadsantay ninkaas waa nin ka soo bixi karaa sida raggii yaqaana makaanikii halkan caaqilka iga horreeyey uu sheegayay waxa waa nin adag oo lafta iyo cadka kala reebayn waxaan leenahay kuu fududeeyo waxaa kaloo Cabdi Xiis oo kugu sii darayaa hawl cusubna waa kuu tallaado gobolka ahoo waliba xaafad waliba raaskaaga ahe iyadana u soo diyaar garow annana waa kuwa shaqaynaynaa haddii ilaahay idhaahdo barasaabka ku-xigeenka cusub waa soo dhaweynaya simugiyo muyse labaan soo dhaweynaya kii hore tigayna waa isna waa meel yahay waa hambalyeelaya meel halkii aad toogtay kasii waxaan adigana allah ku geeyo kanna ilaahay umada khayr kaaga dhiga baa loo helayay cusub waa baradii aad u dhalatay gurigiisiina loo magacaabo waa nasiibada lasleelayay mogti oo nina meeshu u dhashay baa loo magacaabay iyo aqalkiisii nina aqla kalaan hore waa arag baa lagu tuuraa gurigaagi baa lagu magacaabay waana kugu soo dhaweynaynaa waxaanan aaminsanahay inaad waxba kala harin afkiyo gacantiyo Cabdi Xiis Yuusuf cali waxaan leeyahay soo dhawow gudoomiye halkii aad ka bilowday
اسکول که اولاده یاد سکه دریا که گپ حالی مان تا اینا گودومیه که نقطه و الله علیه لب مهند نگاه و اگه سود و او آن ویل بازار با آنونی که و اوی آن او حان اصلاح میشه ملک و این باب لذت داره آنونی که رو سیربو قلبه هل کنن و اصلان کی وسی فولی وسیر که او قلمنا و الله هل کی وسی فولی و اصلان کن و آن نن أود كبر ضن تملة سبب طاعة وحوي أنك هذا أقطعي حنقات كيسي يدق كيسي يا أوديسي واحد فهم إصابرت الله ما جاري إن تعي ليه في الكيسي وكسر رأي سيدي رجع روش هيك عقاش يقبل كوسكول لما حفرت كسر غيب كشيء يددويني فرا بدنا أكله سيدي هيك أو كلامين بارا الله ربي هاي وحنا كسر لوني نقدومي عصب عبد الحسين قبل كيسي الله ما جاري وحنا مسيس قدومي نقدومي هراء أسمعنا أنو راد إلى كبرين بيل كبر أحسن إلى هاي مجابو ماشي هراء أسمعنا حملة لقصور وقبل كهاجي وحلل ثمر بدو حكم ما كرتوه